بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بلك شو جوكتان ومرك لي برنامج شدي نتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج كني أنا وما قاعد درني لبناها بخرن أو أنت بدل أنك سو قادنا أرماها سخردوف كسياسة ديت ينلاشا كارهان دجلك مدة صومالية. جمع أول أحسن أيام الله النهي برنامج كنا مانتا لبناها بخرن وأنك سو قادنا حبين أنا وما قاعد درني أقول سيا صومالي لا محاور تاجن. صدقوا أيها واحد الجواب يا أقونسي أقونسي قاسينا إركو كل عليها سببها يا أرماها أنتي أنو كارينو أينو ما أنت إن شاء الله هلكان كفلان قاين دونا برنامج كا وها يقوم مرتيع خراسرة أحمد إسماعيل وجوجو دالك مريكلكا سيدا وكله مدن مولود علم سيف وأصناع سياسي كنول ودن كا سويسلان خيارتها ود مغلس أنسوما أسيان وهجاك إن برنامج كسي أنا جوزا قالنا وحنكسر وين يا قراء أحمد إسماعيل إن مودنا سؤالش هسي غوسي كسومالا محاور تاجن مادامة برنامج كينو يهاي يا أهلا غوسي كسومالا لان مركب كوبات صدبو وعنده هاي فيصلوا يميلوا لبدين به مارن السلامي إن سؤالش هسي سؤال علوس وسؤال شيء تم يسيطن كيس النضاد أما dadka qaar xayiraadeen waxay tahay Soomaaliland way go'day ama xayiraadeen way maqan tahay ama xayiraadeen iyada laftirkeedii baa qaranay waa su'aal weyn oo meesha taala waa su'aal runaantii inaka laftirkeena ino taala kuweena u dhashay arradaas qaybteeda su'aashu marka hadii aan isku dayo inaan ka jawaabo dhowr qaybood weeye qaybta ugu culusii waxa weeye horta wax bacharaheeda qabtay oo hoggaamiyay oo la orday oo dunida dhexkeeyay oo la yimi wax macquul ah haba yaraatee kama aanay iman qaybta wadanka sheeganaysa ee aynu u dhalanay ama waqooyi la yiraahdo ama dadka qaar kood oo Soomaaliland ah oo Soomaaliland ay magaceeda imin kaadir tudhacu u bogto waa dunida hadii aynu galo dunida waxa weeye xarqalad aad iyo aad iyo aad oo adag weeye qaaratan aynu kamid ka nahay at least haday ugu yaraato 30 wadan ayay qadiyadani ay ka taagantahay kuwa ugu waaweyn aynu maqalay waxa kamid ah ee Cameroon ba kamida waxa kamida Morocco oo maxay ay tahay Bolsario qaybti kamida ay waxa kamida maxay ay tahay Mozambique qaybo kamida ba jira aan waxa jirta Angola waxa jira anyway way socota waa qadiyad socota oo la dooni maayo hadii markali ah ee albaamka laga furo waxa laga baqayaa in ay u soo yaacaan sidii ay xiyo ay u kala daadato dunidu u kala qubato okay taas waa mid talabaad qadiyadu markaa ugu horeysa waxa ay ka bilaabantaa labada wadan or actually wadanka macnaha waa in ay sidii Ethiopia oo Eritrea oo kale waa inuu wuxuu noqdaa inuu guriga ka yimaado oo dabeytana labada wadan ay heshiis ku yihiin taasi ma jirto dabeytana waa inay Afrika heshiis ku noqoto taasuna ma jirto di Afrika sababteedi waa aniga ba ku sheegay hadana waa in ay European Union ku meesho galay taasuna ma jirto hadana waa in ay soo galaan maxay ahay tay African amin ay soo gasho caalamka oo dhami the world itself United Nations ka waa inay qadiyadi kamid tahay taasuna ma jirto hadana waa inay Mareykan timaada oo quwwadii adduunku ay soo dhex marisataa taasuna ma jirto inta oo arqaladood mid meel la taabtay ama maxay ahay tay la dhigay ama lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto nin miiska soo taagay oo cid midna qanciyay ma jirto marka maxay noqotay sheekadii waxay noqotay sheeko loogu sheekeyo caruurta oo nin loo oran jiray professor Said Samatar baan ka hayaa berigi Soomaalidu ay bilaawday inay kala daadato ay oran jiray war waxa kan ay waa shimbiray oo heesa oo ismaacra weyn leh oo Xasan Sheikh Muumin aanu malaynayo inuu tiriyay ma hubo laakiin ay ku heesi jirtay maxay ahaytay magool ayaa jirtay oo qiimo badan oo oran jiray shimbiray oo heesa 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 halkan soo fadhiisa kaalay hortayda horti marka de shimbiray oo heesa diin bin ku jirnaa lagu maaweelinayo ama maxay ahaytay lagu manjaro habaabinayo ubadka iyo in aan adduunyada weli
waxayna kaga maqan u fiirsan inaan ku dheeraado ma raba su-aasha waan ku daynayaa markaa intaas baan horta ku taabanaya dhegada waa hagaag aad baad umahadsantaa mudane axmed iminkana mawliid baan u yeeray mawliid isla su-aashaasi arrinta aqoonsiga maxaa hor taagan baad isleedahay inta uu axmed ka tegay ama waxa adiga aad isleedahay iyo garashaba intaad usoo joogtay iyo waayahaagiina siyaasi oo in badan kusoo dhex jiray arrimahana waa tahay soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koobaad waan salaamayaa axmed saaxiibkayga kala soo qayb galay iyo socda afrabana aad baan ku salaamayaa tiitigaaga eeraba iyo howlwadeenadaadaba aad baan usalaamayaa marka xigta waxaana salaamayaa ummadda soomaaliyeed baan lahay asalaamu calaykum gaar ahaana reer somaliland baan kaaroo soo salaamaya kolley khusayso clipkan aan isugu nimidnay ama videogani waa arrin muhiima kolley arrintani waana qadiyee taagan soddon sano kolley saaxiibkii axmed baa dee xaggii maxay dhahday dibaddii internationalkii aad u dulmaray haddaan localkani dib ugu noqdo kolley dee dunida markaa aqoonsi la raadinayo dee shuruuduhu way badan yihiin waddankaad ka go-aysa kowka halkaa isla taagantiin iyo waxayna dhex yaalla afti inay timaado iyo inay si kale heshiis u dhaco taa kasoo kow dalka aqoonsiga raadinaya laftigiisu waa inuu la yimaado shuruudo buuxin kara inuu dalkani dal dunida ka mid noqonayo noqdo oo shuruuduusii buuxinaya waa inuu kaabayaasha dhaqaalaha kor u qaado waa inuu dadkii deegaanka madasha wada deganaa macarada wada deganaa ay ku wada raalli yihiin inay dal madax bannaan noqdaan waa in ay dhammaan dadka meesha degan ay dad cadaaliya intay xilka u qabtaan ay noqdaan dad xukuumaddu wada gaadho riseeska wada gaadho maxaa la dhahdaa oo ku xasilay xukuumadnimadan luuqad keliya iyo qoraal keliya iyo dheg keliyana dunida kula xisaabtama taa inay la yimaadaan bay ahayd waynu ognahay soddonka sane ee somaliland wax warshado oo maanta dhallinyartu shaqa tagto ma jirto wax soo saarkii hadday maxay dhahday dabeecigii tahay oo beerihii iyo macdantii tahay lama soo saarin shidaaliyada hadalkeyga bada afrika oo dhan baa kulley iska suquuqla baddii kalluunkii oo badda intaa leeg la haysto lama maxay dhahday weelayn oo warshad looma samaynin horta kulley waxaad moodaa maamaadii raaxa markay ahayd jugjug meeshaada joog un inay ka jirtaa la moodaa waqooyiga waayo dee kolkaad waxa weeye dunida reer guraa baa inu ahaan jirto waa la saan tegi jiray oo dad baa la diri jiray way saan tegi jireen oo halkaa markuu reerkad oo maxay baa dunida reerka la riri jiray kolkaad dib ugu soo noqdo xukuumadihiisa soo bedelay tii cabdiraxmatul kulley jabhaad bay ahayd laakiin tii cigaal iyo rayaale siiraanye iyo muuso maanta jooga dee waxaad moodaa inuu cigaal oo dunida markaa hadda ay ku cusbayd oo somaliland ka dhalashadii u cusbayd oo wax badan dadaalay rayaaloo markaa usha usii dhiibay oo rayaalo wax badan dadaalay oo caalamka xidhiir badan la sameeyo chater housekan ingiriiska khudbad ka jeediyo lagu casuumay maraykana u tegey afrika wadana badana usoo maray duglamaasin u dhashay wadanada kale dibadana u lacag lagu siin jiray si ay u iibgeeyaan oo waxaad moodaa in ay xogaa asooli ay lugadeg jiray baa joodaa xilligaa uu ka degayay rayaala laakiin markii ay xukuumaddii kulmiyay golaha ka fuushay waxaad moodaa in wixii oo dhan albaabada dib la isugu soo dhidhiftay ay soo duuduubantay baad moodaa isku soo wada duub oo horda kulley aqoonsiga somaliland weli ma hayo jidkii loo marayay lama hayo oo aqoonsi lagu raadinay laakiin waxaa dadkan meesha jooga weli dariiqaasi way ka xidhanyaan keliya waa wax la sugaya baan umarina dee wax la sugaya ma garan kara laakiin weli hala shaqaystaa loo joogaa baan umarinaya waan soo gaabinaya kulley aad baan islaam waad mahadsantihiin isla axmed su-aashan baan doonayaa daabadayaal badan ayaa soo qorayo fariimo intooda badan way ka biyadiisan yihiin jiritaanka somaliland laakiin dad aaminsan baa jira somaliland iyo inay nidaam leedahay inay gahayday inay waddan buuxa tahay dad badan baa aaminsan waanan ku ixtiraamaynaa waxay aaminsan yihiin su-aasheeda weli aan dultaagana waxa weye saddex kooxood ayaa jirta oo inta badan lagu tilmaamo inay u xusul duubayaan ka mira dhalinta ictiraaf raadinta waxa weeyaan waa hadba qolada markaa talada hayso kow saddexda xisbi labo iyo bulshada reer somaliland lafteeda oo jahwareysan saddexdaasi ayaa laga sugayaa inay darka caalamka geeyaan iibitaanka ama somaliland iyo ictiraafkeeda waxay tahay bal saddexdaasi wax ma ka iibin karayaan beesha caalamka mar kale kusoo dhawow axmed run ahaantii waxa weeye
haddii ay weliba qolada hoggaanka haysabaan doonaya inaan ku horreeyo oo ama aan iyaga qaybtaas aan la yar faaqi aan amurtooda laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Horta waa marka ugu horreysa ee waddan sidiisaba ama beel waxa hagaa waxa weeye hadba intii markaa talada loo dhiibto. Okay, intii talada loo dhiibtay weliba gaar ahaan oo aymin qaybtaas iminka hadeerta aynu ka nimi ama dee Soomaalilandba way lumeen meelaliyaale iyo meel ay ku maqan yihiin iyo meel ay waxu wadaan ilaa iyo maantana ma cadda. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan waxaad moodaa in sheekada lagu maaweelinayo oo lagu mashquulinayo inta waddanka gudihiisa joogta ee u dhalatay adduunyadu intii ay la kala dhaqaaqday iyo waxa ku maqan iyo meel loo maro iyo waddo la maro midina cid muujisay ma jirto. Okay, marka waxyaalaha meesha xasaasiga ah ee ka taagani waxa weeyaan ilama iyo ay dadka kani ay run ahaantii fahmaan in ay adduunyada inteedii kale oo dhammi ay dhagxani inay adduunyada inteedii kale oo dhammi ay waddooyinku cawdan yihiin, in wadiiqada keliya ee ugu horreysa ee aad soo mari kartaa ay tahay bal horta inay Soomaalidu wada hadasho, iyo at the same time in aan wax sheegashada iminka ina Somaliland baana la yidhaahdaa mooji, laakiinse wax sheegashada aynu gaar ahaan reer waqooyi haddii aynu nahay aynu dunida kale doonayno in aynu ula cabanaa ma cadda. Waanu goosanaynaa oo keliya maaha, waanu just goosanaynaa oo waxa weeyaan deberi baana la laayay, weliba deberi baana la laayay haddii aan warka sheekada ka tuuro Soomaali oo dhamma iswada laysay, laakiinse beesha dhexe oon anigu ka dhashay ayaa culayska ugu badani uu ka yimaada. Soddon sannadood bay iminka adeerto ay sheekadaasi ay soconaysay. Ilamaa iyo qatiyada laftilkeeda meel loo helo oo ay noqoto inay umadda wax wada gaadheen meel la'aanay taasi iyada laftilkeeda way jirtay. I mean dadku waxyeeladu way jirtay oo dafuri mayno, laakiin ilamaa iyo waxyeeladii laysaga wada yimaado ama laga wada hadlo oo laga heshiiyo oo ubadka kan tuban cidlada amuurtooda loo cadayo weligan halkaasun xaskaasun baynu fadhiyaynaa. I'm not sure inaan su-aashii ma hubo inaan su-aashii si fiican uga jawa aan kaagaga jawaabay, laakiin waad igu soo celin kartaa haddii aan kugu soo noqon doonaa. Mudane Mawliid, saddexda aan qolo aan sheegay qolada talada haysa saddexda xisbi iyo shacabka ayaa lagu riixaa inay inta badan laga sugo ictiraaf. Saddexda xisbi annagoo baasha dooxayna waxaynu ognahay saddexdaba inay hal reer ma guddoomiyaal ka yihiin. Soomaaliland waxay leedahay reera ayaa wada dhistay oo wada yagleelay. Sidee u socon karaysaa marka arintaasi raadinteeda? Ku soo dhawo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay mar kale abrone. Horta waa saddex qaybood oo isjiidanaya. Qaybta koowaad ee kulley xukuumadda fulinta iyadaa iskale, horta ictiraaf raadinta iyo dalkan baraarayntiisa iyo isku haynta dadka iyo kulliyada iskale oo hadba xukuumadda joogta baa u dhaaratay oo xilka u qabatay. Shacabku kulley dee iyagu waa shacab kulley kol waxay door bidayaan oo dee meesha iyagu u taagan yihiin waxwey. Horta inay nabad haystaan marka koowaad, oo iyaga nabadda u muhiima waxweyaan de waxayna kolba nimanka meesha jooga waxay usoo bandhigaan inay ku qasban yihiin inay la jaan qaadaan inay maanta uma abood uma hayaan inay dee si dunidan dee haru martay loo haru looma mirno inta la mudaharaado ee xukuumadda casilaysa ma jirto Afrika. Xabad baa inta lagala daalo dadku ay xiroonayaan moogta. Marka shacabku waxay ku qasban yihiin horta mar walba inay ku rarnaadaan oo ay u rarnaadaan cidda meesha joogta. Haddii aan dib ugu soo noqdo saddex xisbi waa sax, waa saddex xisbi oo isku saddex nooc ilmaadeeri ay madax ka yihiin. Laakiin waxa jaaniska siiyey waxa weeyaan beelaha kale la degan, waayo beelaha kale la degan haddii aynahan
iyo dhaqaale la imanin dee cidna maxaa idhahday intay ku timaado hoo kuma odhanayso. Kow wax loo baahan yahay waxa weeyaan inaad han la timaado, waxaa ku xigay inaad maxaa idhahday kasbato dadkan dee Somaliland wada jooga inaad cod ka hesho. Saddex, iyo inaad dhaqaale geliso. Marka beelaha darafyadu waxay moodaa sida soo shaqo tago oo kale ununa kolba ciddii soo baxda ay u shaqo tagayaan, laakiin ayna weli ay ka soo go'in oo ayna maalna u furaynin, ayna kartidoodana usoo bandhigin, laakiin ay sugayaan hadba ciddii meesha qabatay inay u shaqo tagaan. Taasaa markaa Janis u siisay inay maxaa idhahday beesha dhexe, maxaa idhahday sida la idhaahdo magacaada kulley beesha dhexe waa xiliyada dambe baxday baan u malaynayaa, sida loo dhigo waxa weeyaan in wax Janis siiyey beelaha darafyada ayaa Janis u siiyey inagu mar walba ay maxaa idhahdayay xooxda hore maalaan, hadday wax xukuma tahay, hadday xisbiya tahay, inay mar walba iyagu xooxda hore maalaan. Waxaa u siiyey beelaha kale oo weli dib isku jideen, meel isku jideeyaan aan la garanayn, kana maqnayn joogana, laakiin aan ku lahayn saamayntoodii siyaasadeed iyo awooddii aan ku lahayn. Waad mahadsantihiin. Qodobka labaad baan u gelaynaa oo isla arrimaha imikaad ka hadlaysaan runtii iyada lafteeda u baahan in lagu lafaguro. Qodobkan wuxuu oranayaa beelaha darafyada waa maxay kaalintooda, kaalinta beelaha darafyada ay Soomaaliland ku leeyihiin maxay tahay? Mudane Axmed, soo dhawo mar kale. Kaalinta ay ku leeyihiin waxa weeye ciiday u dhasheen, kaalinta ay ku leeyihiin waxa weeye dhidibada waddanka qayb ay ka yihiin, kaalinta ay ku leeyihiin waxa weeyaan iyaka laftirkoodaba dee dhulka kani wuxuu ku leeyahay xaq uu ku leeyahay. Okay, marka uu dhulku xaq kugu leeyahay, cid aliyaale iyo cidaad ka xigsan kartaa iyada laftirkeedu ma jirto. Haddii la kala xigsadana waa markay xasaradu timaado. Waxaana markaa lagama maarmaana beelaha darafyada ama ha noqoto ama beesha dhexeeba ha noqoto, halyeyga ciidda u dhashay waa inuu ka dhexeeyo cid walba. Halyeyga ciidda u dhashay waa inuu dad ka hago. Halyeyga ciidda u dhashay waa inuu garto oo ay u muuqato waxa aynu dhammaanteen u wada baahanahay. Waxaynu dhowaanteed u wada baahanahayna ma aha inaynu maalinna berbera isku qabsano, maalinna aynu maxaytay boorame ay meel gooniya noqoto, maalinta dambena laascaanood iyo maxay aytay laasqor ay meel kale lagu sheego marna la isugu yimaado argayso sheekadu maaha. Waa inay iganana naga wada dhexaysaa ceelka biyaha leh, waa inuu ina ka wada dhexeeyaa ninka kartida leh iyo gabadha kartida leh, waa inayna ka wada dhexaysaa hantidu aynu hantida kulligeen iyo maxay aytay iyo hodannimada. Haddii tahay hodannimada marka laysu yimaadaba hodannimadana lagu heshiiyaa, hodannimada inuu ku dihin waddankeena waa in ay tahay mid inagana wada dhexaysa, mid aynu ka qarsano oo aynu kala cararno dadka kale koonfureed ee Soomaaliyeedna ma aha, dad baynu nahay. Markaynu runta nimaadno, shekooyinkana meel la abuuray maaha, dad baynu nahay isku diina, dad baynu nahay isku af ah, dad baynu nahay isku wada degaana, dad baynu nahay iyaku la yimi inaka ayaa wadaagna waxyaalaha kana ay dadku dunida inteeda kale lagu yiraahdo homogeneousness, ee dadka kan iswada raacsan, inagaa la nimi waxaynu isku qayb qaybino, aynu isku qurubno, intaynu isku maqannahay ayaa adduunyadii inaka socotay oo ay inaga socdaashay. Soo inaad kusii dheeraado maaha, waxaanu kusoo gebagabaynayaa waxa weeye hal waliba shilalka isdhigay isdhigtay baa lagu qalaa ay Soomaalidu ku maamaada. Okay, waan kugu soo noqon doonaa mudane qoraa Axmed Ismaaciil. Mudane Mawliid ayaan u yeerayaa. Mudane Mawliid, beelaha darafyada inta badan kaalinta ay ku leeyihiin waa wax tiro badan oo lasoo koobi karin. Adigu aragtidaada maxaad is leedahay kaalinta ay ku leeyihiin? Waayo mar haddii dadkii la kala qaybiyey oo beel dhexe iyo darafyo loo kala saaray, darkii siyaasadana lagu kala badan yahay iyo hoggaankii waddanka manfici iyo mansabkiina la kala riixday, adduunyada mashaariicdii laga keenay iyo wixii waddanka la gelinayayna dad gooniya loo riixay, maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin bal isleeda beelaha darafyada mar kale? Waa su-aal aad u muhiima kulley oo soo noqnoqota aadna u taalla. Horta beelaha darafyadu dee waa rukunno ka mid ah Soomaalilanta. Soomaalilanta ma qurux badnaanayso, labada
والله بلا يلقى دوش هي هوست وين سبا لبدا بيلود ترخيض دي وين دي درح بين قرن سا ميل كل ان قرح بنين بين قرن سا ان او دي سبا لا نان باش ده حكري كل دولد من قرن سا كل او وحان دي تاسي سوني بين قرن سا بلا ترخيض دي مركا رول كوغي اي كل هاين ان ويا لا لكن ما هي وباهنت هاي موافقه وباهنت هنا يقول موافقه لي ميدان او كرتي لي ميدان او قان قاتان wayo deem ka baarlamaanka oo kale waxa weeyaan 26 bi kuleeyaan halka reer kale 60 kuleeyaan ee mushin ma keen karaan mana joojin karaan ee waa waxyaalaha imka laga hadlay saami qaybsiga in iyo aqood qaybsiga dib loo dhigo ee laakiin wali looma joojin joojinta waxa keenaysa in aan loo joojin iyaga keenay way iyagu haday mar walba kale jilicsan inay kala socdaan de mar rabo kuma joojinayni wax haystaa Soomaalidu waxa ma ceshade nigida wixii loo dhin jiray waxaan maleenayaa dhaqankii hore ku aaday baa nigida loo dhin jiro kala qof wax ku siiyaa nigida dib u celin jiray ee kala dadka chaadankii waxa saax ugu yaqaan laakiin baashaas way dhamaataan maleenayaa imka ee waxa weeyaan in wax qofku isagu buuxa in wax kale ka qaato mooyaan laakiin kuuguma daray iyo koobkii la wareejin jiray loo dhin jiray horda kaliya marka shaqa la gashwo la isku sii dib u jiray dunidaas way dhamaatay koobka kugu soo reeyada qaadanay kugu dhameen nasiib ma aha gaarama marka beelaha darafyadu roolkii ay kula hayeen iyaga maxay dhahdayay dayacay ee Soomaaliland ma soconayso beelaha darafyada laantu ma qurux badnaanayso dunida cid digaysanaysa ma jirto iyaga ayaanan isku muuqanaynin oo isqabanaynin haddii ay isku soo hadhaan beesha dhexe kaliya laakiin beelaha darafyadu looma aanay karo beesha dhexa muqoonisay looma aanay karo laakiin aantu iyo maxay dhalisha waxa istara beelaha darafyada salaasan ku soo koobay kulli isla su'aashaas mudanis mawlid aan talada weecatay ee kooxda gacanta u gashay qayb ma ka yihiin beelaha darafyada waa sax waa su'aal fiican haway ka yihiin waayo iyaga u fududeeyay inay maxaan idhaahday beeshan dhexa wixii oo dhan wada hesho haddii markii berigii hore awood qaybsigii su'aal ahaan iyadoo marka horeba ee candaloolo lahayd markii boorma lagu soo shiray oo xogaa aw baashalka ka qalloocatay oo kulli waxa la idhaahdaa dhibta waxa dhacday beelaha darafyadana inta badan dhaqooda dhaqameed ba ka soo qayb galay beeshan dhexda siyaasiyiintoodii oo isjiidanaya tagay oo gacmahaas isku haysto oo markaas ay u kala horayeen u kala horayeen bay markii dambe baashay dhaadeen noo qaybi anagu de suuriyada iyo kala horida ku jireyna kulay orda sadburs halkaas ka soo bilow hasa ahaatay haddana wala qurux badnay markii halka ay ka soo baxday oo de gudoomiyaha goorta de gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenka beelaha darafyada kulay ayaa la saddex bilood ee dhumaantay iyo ursingar iyo gudoomiyaha kulay kala qaaday ee beesha dhexna madaxweynaha ay qaadatay wasiirada saasoo kale waa loo qaybtamay laakiin markii dimuqraadiyad maxaa dhahday aan qaangaar ahayn la keenay baa mar labaad meelihii darafyada haddana godli ku riday iyagaa isku riday inay waxay ahayd war wax ilaah kamaanaan gudbin wali xilligii beelaha wali beelaan marayna awooddii alkeegii ha taagnaato baawar shaari ku sideedii ha hada may odhanin way istaad raaciyeen dad raacintiina wax noqday deynay maxaa dhacday biyo socda biyo jeero jooga biyo socda kiya waa la qaaday markaa sidaas ay hubuq ugu dhaxeen qaab ay kaga soo baxaan oo ay ku gor oo ay maxaa dhacday imika ay kaga soo baxaan way alkoogi soo fadhiisan wari bu wax saayid ay helaan si ay de isugu soo dhawadan majority haba qaataan boqolkiiba 60 xataa ha qaataan beesha dhexe laakiin 40 ay u yimaadaan wari kama shirin beer aad darafyadu oo go'aan islama qaadan iyaguna wari dib isku noqon laakiin waxay moodayaan beer walba kaliyad meel ka soo cabanayso iyadoo inteedii kale ku jirto oonan dhig shalqo siin intii xukuumadda ku jirtay bay in kamid oo banaanka joogta soo cabanaysa oo ilaahay baasha la dhigo waxa uu jawaabayo waa in wuxuu iska beelato in dimuqraadiyad gaana waxa qaysa inaan baa hadlayo oo shijareed qabanaya inaan beeshooda xukuumadda laga wacayo ma xugayaa ahaado beesha kikiliye ku leedaa laga wacayo waxa la leeyahay u jawaab ninka hebel oo ku dhana waan dirigsanahay kiiba hadlayo anagu wuxuu leeyahay waa caanaba ku meedhaynaa oo oranaya ugu dambeysa mugta marka aad baa ku salaam waa wax weyn ku leeyahay in waayahay axmed ayaanu imanayaa mudane axmed su'aasheeda waxay ku qotuntaa beelaha darafyada waxaad moodaa mararka qaar in laga maarmay taladoodii garashadoodii aqoontoodii iyo miisaankoodii in laga maarmana waxba u sabab noqonayso in badan buu imika mawlid ka hadlay ma isleedahay beelaha sidaasi imika xaaladda socoto waa looga sii maarmi karayaa waayo haddii tala la doonayo lagama qaybgeliyo haddii dibad loo socdo xanta iyo xogta dibadda laga soo helo shaqo kuma lahan markaa sidee bay ku socon kartaa baad isleedahay in sidaa ka maarin in laga maarmo bahashan ay u sii jiidanto intee in leeg bay socon kartaa baad isleedahay soo dhawow waw su'aal aad u qurux badan no
maya lagama maarmi karo ma shaqaynayso sheekooyinka noocaasi. Qaraxdu isku xidha jirka, haddii aanay waaxyaheedii wadan iyada lafti waxa iyada laftikeedii dhaqaajinaysaa baan jirin. Marka waxa weeyaan darafyada wixii la doonaba ha loogu yeedho, ama darafya ha loogu yeedho, ama beela ha loogu yeedho, waxa weeye manjihii waaxyihii aynu ku socon lahayn oo ay qaybi wiiqan tahay meel aliyaale iyo meel kalo inoo qaadaysaa ma jirto, ma kala maarano. Soomaaliya oo dhan horta ma kala maaranto, laakiin qaybkeenaas baynu ka hadlaynaa waqooyi, dad wada dhashay baynu nahay, dad degaan iyo dabeecadi ay ka dhaxaysaa baynu nahay, dad dhaqan ka dhaxaya baynu nahay. Beeli ina keligeed markay noqoto oo ay iyadu keligeed suxulato, kii uu Ilaahay hibada siiyey haddii aanad ogeyn oo uu laasqoray oo isagu u dhashay, kii uu hibada Ilaahay siiyey haddii ogi ay oo uu lawiicada kaa joogo, kii uu Ilaahay hibada siiyey haddii uu kaa maqan yahay, nin waliba waxba ku wanaagsan yahay haddii aanad ogeyn, kii dawada ku haya haddaanad ogeyn, kii garashada wanaagsanaa haddaanad ogeyn, kii dadka daadihinaya haddaanad ogeyn, kii afmishaarka ahaa haddaanad ogeyn, kii cilmiga lahaa haddii aanad ogeyn. Waa afar aad wada dhalateen meel isugu timaadaan, adigun baa hogta tan isugu hogta tan qotay, waayo waxa kaa maqanayba waxa weeye intii kale ee ku hadoodili lahayd, intii kale ee hibada siistay. Marka hibo waxaynu ku leenahay marka aad ogtahay kii laasqore ku dhashay iyo kii laascaanood ku dhashay iyo kii ceergaabo ku dhashay, kii burco, kii birbira, kii hargeysa, kii lawyacado, kii maxay ahaytay boorame, markay intaba aad ogtahay mid waliba qiimaha gooniya uu leeyahay, mid waliba meel buu haliyay ku yahay, markaad timaadid hogta u banaan waa marka ay hibadeenu soo baxaysaa, ilaa aynu intaa isla qirno oo aynu isla qaadano oo maxay ahaytay beesha tan keligeed meel hirdamaysa inta kale oo dhan laadaysa. Waataynu kusoo hoognay taasiba shalay miyaanaya ahayn tiina kala daadisay ee aynu tay reer baa talada Soomaaliya oo dhan xoog ku qaaday oo ku maroorsaday oo intii kala qoway, miyaanay shalay ahayn, ta halkaa ayna geysay, miyaanay tiileed ahayn. Marka waxaan unuga jeedaa waxa weeye lagama maarmi karo darafyada, waayo kama maari kartid waaxdaadatan lugtaada labadaada lugood midna kama maari kartid, labadaada gacmoodna midna kama maarmi kartid. Sidaas aynaan u kala maarmi karnin, waynu wada dhalanay, ciid baynaga dhaxaysa, dan iyo dadnimaynaga wada dhaxaysa. Waayahay Mudane Mawliid, maxaad kusoo xorinaysaa gunaanadkii? Kolley aad baad mahadsantihiin. Kolley waaqaca kolley jooga way la soconaa. Kolley midna beelaha darafyada baan odhan lahaa, midna beesha dhexe. Haddii aan beesha dhexe ku horreeyo, tusaale ahaan, waynu ognahay kolley maanta iyaga laftigooguna isku dulman yihiin, waynu ogno saddex degmoo ay ka fadli badan yihiin Soomaalilanta kale, se Berbere iyo Hargeysa iyo Gabile, dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliland ka bilow ilaa iminka saddexdaa intuu ku baxaan Soomaalilanta kale ku bixin, horta taasi way iska jirtaa. Oo kolley iyada laftigeegu way sii kala sadbursadaan. Taa kasta koo, haddana kolley ninka wax raba waa inuu kolley ajende la yimaado. Tusaale ahaan, haddii ay majority ba isbidayaan beesha dhexe, tusaale ahaan kasoo qaad, way isleeyihiin inigaa leh Soomaaliland, dee waxaba la xaadaya siday laakiin inigu iibsami kartaa, waa inay taas weydiiyaan. Waa in xataa haddii ay isleeyihiin waar cod haddii la yidhahdo waad kaga badinaysaa, waa inay sidan maanta beeluhu u degan yihiin beel ahaan uguba badiyaan beelaha kale, oo horta baashan beelaha ku salaysan, waa inay beelaha kaleba darafyada u badiyaan. Haddii nacam siyaasad bisil oo Soomaalilantan maanta lagu iibgeynaya, haddii ay raadin lahaayeen waxay u samayn lahaayeen beelaha darafyadayba 50-50 bay ka dhigi lahaayeen, iyagu 50 50 darafyada siin lahaa. Markay aqoonsi helaan, codbaaba iman laha, dhow tura majority baa noqdaan dadku codaha ku kala baxaanbaba. Taana may samayn wax moodaa, in iyagu laftigooda xun kala jiidanayaan oo ina kuwii kala baarkayn baad moodaa. Waxaan dhihi lahaa horta baasha dhulka dhiga, oo baasha dhulka dhiga, oo bal eegada waa dadku inagama quusano, waa lala joogaaye baasha dhulka intaa dhigtan dib u eegaan. Odhin lahaa dadkii inila degana
beelaha darafyaduna kolley waxa odhan lahaa lugooyada ugu weyn ee somaliland haysataa waa beelaha darafyada wayna joogaan mana joogaan somaliland wayna joogaan mana joogaan way joogaan oo waxay ku joogaan horda kow nabadda oo dee dhiigin u daata maanta koonfur baynu arkaynaa weli xal loolaayo horda alxamdulilah rabbilcaalamiin awlaaddii baa lagu korsadaa jaamacaday iska dhigtaan waalidiintii baa lagu jalaa oo guryaha iska jiifa waxaasoo dhan horda nabadda nabad baanaas la nuugal oo kuley cibaadada waati layidhi waalamin bacdeen maxaa dhahdaa iimaan horda nabaday beelaha darsid kow nabaday ka raaceen laba marka la yidhaha somaliland baa maanta aqoonsi la raadinayaa wax weyn kii beesha caalamka wax weydiiya wuxuu leeyaha niyo maanaan gaadin buu leeyahay weli dherigima bislaan inoo kaadiya intuu hargeysa yimaadana ma odhanayo waa dherigii ma bislaan anagu beesha caalamka waan u sheegnay dherigii ma bislaane saa sameeya ma odhanayo keliya wuxuu cabasho yaroo daciifa oo maxaan idhaahdaayey buu soo gudbinaya u leeyahay saami qaybsa xaqiiqda in lafta la xoqa muhiim waayo naburka haddii dusha laga dhayo oy hoostu bugto bogsiyo ma jirin waa in naburka la xoqo oo bacdeen lasoo dhayo kulkaasuu naburka bogsanaya maxaan leeyahay beelaha darafyada hore usoo fadhiista kolley maadaama anoo ka faa'idaysanayaa maxaa idhahdaa mikrofoonka haddaan haysto waxaan soo kale u tacsiyeynayaa professor cali khaliif galayd oo kolley aniga ahaan dee aad iigu weynaa oo macalinkayga xagga siyaasadda aan ka dheegan jiray ahaa waayo dheegashadu maaha macalinku mid waa mid kusoo hor fadhiisto fasalka midna dheegashaa la idhahdaayo waa tafsiirkii laga dhegeysan jiray idaacadda weeyaan marka macalinkaygaan ka dheegan jiray siyaasadda kolley aad baan ugu tacsiyeynayaa somalilandtana waxaan leeyahay hakrasho badan baa ka yimiday tacsi looma dhigin askaran looma dhigin maadaama muqdisho lagu aasay lakiin haddana saameyn weyn buu somaliland ku lahaa oo dee dadkii magaca somaliland kula buu ahaa heshiiskii au galay xukuumadda xukuumaddii ka horreeyay caynabo kula saxeexay habeenkii au saxeexayo muuse wuxuu ku jiray dood buu ku jiray saddex xusbi oo musharaxiinta isagii cire iyo faysal waa la weydiiyey wuxuu ku faanayay heshiiskii maanta xukuumaddii maxaa idhahdaaye aan ka midka ahay waa tacawa caynabe kula galaysa maxaa idhahda khatuma state dee meelna kama uu soo qaadin oo lama dhaqaajino isagoo war noo dhiga war hasdhegeysana isagoo laba tiisi timid alla u naxariisto waanan salaamay kuley ummadda soomaaliyeed aad baan u salaamay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhibanaha boqran maantana aan kaga soo qaadanayna ama kusoo qaadanayna xubinaha u magac darnay aqoonsiga soomaaliland maxaa hortaagan martinay noogu ahaayeen qoraasare axmed ismaaciil oo waddanka maraykanka jooga iyo mudane mawluud cilmi seef oo jooga dalka switzerland akhyaarta waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته